urur goboleedka igaada ayaa madaxweynaha jabuuti ku amaanay dhexdhexaadinta uu ka sameeyey xaalada magaalada laascanood urur goboleedka igaada ayaa madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelleh ku ammaanay dadaalo dhexdhexaadineed da oo uu ka wado xiisada ka taagan magaalada laascanood xogeeyaha guud ee urur goboleedka igad ayaa sheegay in xaalada laascanood ay ururka ku abuurtay walaac isaga oo sheegay in ay u baahan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho si xal nabadeed looga gaaro sidoo kale waxaanu usoo qaadanaynaa xiisada dhawaanahan ka jirtay laas canood taasi oo walaac ku abuurtay marka la eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay xaaladda somalilan waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiisa nabadeed laga yeesho ayuu yidri xoghayaha xoghayaha ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah oo uu madaxweynaha jabuuti ka wado xiisada laascanood wuxuuna sheegay in ururku uu gelle ku dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadinta hadda igad waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaayo hadda uu sameeyey madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar gelle waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta ayuu yidhi xoghayaha xiisada laascanood ayaa weli taagan isla markaana salaadiinta dhaqanka ee gobolada sool yo qaybo ka mid ah sanaag iyo cayn oo shir lagaga tashanayo masiirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka degta uu uga socdo magaalada laascaanood ciidamada somalilan ayaa magaalada dibadda ka jooga waxaana magaalada dhexdeeda gaaf wareegaya ciidama taabacsan isimada dhaqanka oo hubaysan waxaana loo dhegtaagaya waxaa kasoo baxaya shir madaxeedka dhaqan ee ka socda magaalada laascanood